بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الكرام، ما أنت نوحي نكه اللي دونا حلقة ديني تضباد الدروس تكسب سنيد تدبر كقرآن حلقة دا حلقتنا مانت موضوع عيد وحوية إياك نعبد وإياك نستعين. قول الله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين سورة الفاتحة. جملة ولا ليال معناها عيد وحوية مفسرين تصدق كفسرين نخصك وحدك بالعبادة إله ربك يوكلك ayaan u gaar yeelaynaa cibaadada wanakhusuka keliga adiga uunbaan waxdaka keliga hee kuu gaar yeelaynaa ama aan ku weydiisanaynaa bil isticaanati gargaarka fii jamiici umuurinaa umuurtayada oo dhan. Haddaba walaalayaal, arrinka oo dhani ilaahay ayuu u sugnaaday. Ilaahay baa arrinka culus fududeeya. waxa fogna ilaahay baa soo dhaweeya. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka dadka waafajiya hidaayada. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka waxa weeyaan ugu gargaara dadka ina daaca la yimaadiin oo daacada ilaahay ay gutaan, iyo alle waa ka u fududeeya ee dadka ugu gargaara in ay waxa ay jecel yihiin muraad kooda adduunyo iyo aakhiro labadaba ka alla subxaanahu watacaala la weydiisto gargaarka weeyaan dadkana uu gargaara. liannahu huwa aladii yamliku dunya waalaakhira, waayo alla subxaanahu watacaala adduunyo iyo aakhiraba isaga ayaa iska leh. aayaddana walaalayaal waxayna tusaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa inayna u habboonayn addoonku بحال من الأحوال أن يصرف شيئا من أنواع العبادة إلى غير الله. إن إنسانكو سينبا أين أقوها بونين إن عبادة الله غير كيس أو قدو أما أو ليحيو، لأنه يقول ويا أدونكو حليهي إياك نعبد أديك أمبانكو عابدين كليغا أيانديكو عابدين. سيدو كلا wuxuu ilaahay weydiistaa insaanku mu'minkiihi ama muslimkiihi hee gargaarka ayuu alla weydiistaa, waayo alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rabbi ah, isaga ayaa khaaliq ah. alla wuxuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala idaa sa'alta fas'alillah, haa idaa sa'alta haddaad wax weydiisanayso walaal ama akhi walaalkayga islaamka ee walaashada muslimadda haddaad wax weydiisanaysaan ilaahan weydiista. haa sida ku sugan xadiiska rasuulka sallallahu calayhi wasalam, idaa sa'alta fas'alillah wa idaa istacanta fastacin billah, haddaad wax weydiisanayso ilaahay wax weydiiso, haddaad cid wax weydiisanayso, haddaad cid ka gargaar dalbaysaanna ilaahay un gargaar weydiista buu rasuulka sallallahu calayhi wasalam. idan aayaddan marka waxay tilmaamaysaa alla subxaanahu watacaala cibaadada iyo gargaarkaba keligiinu leeyahay salaad walbana aynu nidhaahnaa. haddaba aayaddani waxay dawo u tahay walaalayaal quluubta, haa dawo ayay u tahay walaalayaal, fiiha shifaaun lilquluub, quluubta ayay dawo u tahay. maxay dawo uga tahay cudurka la yidhaahdo, cudurka ka mid a cudurada ku dhaca quluubta sida bidcada shirkiga, inuu qofku u hanqaltaago cid kale, waxaasoo dhan bay ka dawata. haddaad aaminto ood ilaahay caawi, aad sida tahay aad u aaminto alla subxaanahu watacaala waxaasoo dhan buu ilahay qalbigaa ka saaraya. sidoo kale walaalayaal, wa fiiha shifaa min cilali riyaa waalcujub, sidoo kale waxay dawo u tahay cudurada la yidhaahdo istuska, inuu qofku ha lagaa sheego show off iyo waxaa la yimaado, iyo inuu qofku is-cajabiyo oo isagu is-arko inuu dad kale ka khayr badan yahay.
iyo kibir inuu dadka iska weynaysiiyo wama ilaa dalik waxyaalahaasoo dhan ee leeda amraadu lquluub ayuu ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan ay dawood tahay. Ayuha alaxiba, su-aasha hidaayada ee ku sugan suurat alfaatixa, ilaahay aan weydiisanno ihdina siraat almustaqiim ilaa aakhiri suura, haa, waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa lagu tiriyaa min ajali almataalib, allah subxaanahu watacaalaa waxyaalaha la weydiisto waxa ugu weyn, wa acla almawaahib iyo hibooyinka alle la weydiisto ta ugu sarraysa, wa asma alghaayaat iyo qofku yoolka ama hadafka uu leeyahay ta ugu sarreyn badan. Markaa haddaba allah subxaanahu watacaalaa haddii arrinku uu sidaa yahay oo hidaayadu ay aada iyo aada muhiim u tahay, ilaahay wuxuu nagu baray kitaabkiisa sida aynu u weydiisanayno hanuunkaasi ku hanuuninta lagu hanuunaya markaa dariiqa alle. Taasina waxa weeyaan in allah subxaanahu watacaalaa su-aashaasi oo suurat alfaatixa uu ku horreysiiyey mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo weynayntiisa iyo sharaftiisa. Intaa kadibna wuxuu xusay allah subxaanahu watacaalaa addoommadu inay isaga keligii caabudaan oo towxiidkiya. Markaa haa, fahaataani wasiilataani ilaa matluubihi, marka labadaa shay oo su-aashaasi weyn ee ilaahowna hanuuni ah laga horreysiiyey ee ah ta hore in qofku markaa oo ilaahay mahadiyo, ilaahay oo mahadiyo alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay oo amaano waa araxmaan araxiim, maaliki yowmiddiinna waa ilaahay inuu weynooyo oo sharfo, iyo markaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ooyadna markaas. Marka halkaasi ammaantii iyo towxiidkii ayay intaasi markaa ay tilmaantay. Haa, haddaba kaasi waa tawasul ama dhowaansho loogu dhowaanayo alle magacaantiisa wanaagsan. Marka kasoo bilowna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ilaa maaliki yowmiddiin. talabaadnaba maxaa walaalayaal, iyaaka nacbudu weeyaan waa tawasul ilayhi bilcubuudiya, in ilaahay loogu tawasulo oo loogu dhowaado cibaadada oo ah acmaasha wanaagsan. Haa, acmaasha wanaagsan. Fahaataani wasiilataan, taasina waa maxay? Waa labo wasiilo, sida uu leeyahay alxaafid ibnu lqayim raximahullah. Haa, labadaasi waa labada loogu dhowaado markaas alle subxaanahu watacaala. Haddaba walaalayaal, bal u fiirsada tartiibkan labadan shay ee lagu horreysiiyey mowduuca su-aasha ugu muhiimsan ee ah ihdina siraat almustaqiim, oo ah qaybta dambe ee suurat alfaatixa. Addoonku uu ilaahay weydiisanayo mabda'a su-aasha hanuunkuna walaalayaal, fayakuunu su-aal hidaaya, wuxuu noqonayaa markaa in laga soo horreysiiyey in alle subxaanahu watacaala marka hore loogu dhowaado magacaantiisa iyo sifooyinkiisa, magacaantiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa dhammaystiran, iyo qofku inuu ku tawasulo oo ilaahay ugu dhowaado bitadalluli ilayhi bilicilaan lilcubuudiya, iclaan lilcubuudiya, in ilaahay inta laysku dulleeyo laysku hoos tuuro oo qofku iclaamiyo oo ogeysiis bixiyo muujiyo in ilaahay uu addoon u yahay, inuu ilaahay uu markaa uu faqiir u yahay, inuu addoonku uu cajzi taam uu markaa addoonku uu caajis ka yahay arrimihiisa inuu fushan karo, ama waxa uu muraadkiisa inuu isagu gaadhi karo inuu caajis ka yahuna samayn karin. Sidaa awgeed ayaa waxay leeyihiin culimmadu tartiibka aayaddu qur-aanku saa ayuu tilmaamayaa, fayakuunu isticaanatuhu birabbihi, sidaa awgeed ayuu rabbigiisa iyo ilaahiisa uu gargaar weydiisanayaa isaga abuuray, waayo insaanku ma awoodo inuu shay naftiisa u sameeyo ama inuu naftiisa u xaqiijiyo waxa amuraadkiisa ah, ama inuu guul gaadho, ama inuu yacni wax weyn liibaan uu helo, ilaa bicibaadati illaahi lahu, inuu ilaahay subxaanahu watacaala oo isaga caabudo un mahine. Haddaba walaalayaal, qaybta hore ee suuratu lfaatixa
ربك أيه وهات اللي رب تبارك وتعالى سيدا أن كسو شيء سين كسو شيء حديث كي رسولك صلى الله عليه وسلم ما علمي هراء أن كسو تلماميني إنو يد رسولك صلى الله عليه وسلم حديث كا إنو يد الله حديث كا أو رسولك كوريا قدس كا إنو الله يدي قسمت الصلاة يعني الفاتحة وحن أقيبي صلاة والله وده فاتحة ده aniga iyo adoonkayga laba ayaan u qaybiyay wuxuu Allah subhanahu wa ta'ala qaybna adoonkayga ale qaybna aniga ale hadaba qaybta hore waa qaybtii Allah subhanahu wa ta'ala ha walahu Allah wuxuu leeyahay mahad ayaa lagu bilaabay alhamdulillahi rabbil alamin oo mahadiya arrahmanir rahim oo sanaagiya yani amaantiya maliki yawmiddin oo tamjiidki ah oo weynintii sharfidiya وإياك نعبد ها أو تعود بيسا أو إيانا مركا تعبيد عبادة دي مركا معنى هذا نوام حي عيد كلون عابودة إناهي مجيرتو أون أديك أهين أديك كليغا بانكو عابودة إنا أديك كليغا أون بانكو عابودة إنا هدبا وحا خلقيغا أوردن إلهي وأبوري إساق أيا أون نعمايا أما نعمة داسان نقطة من موقتة أما هذا النقطة ما كامد قرصون كله نعموين كدعاء أوردن يأدون كمخلوقات كو أيهلان إلى حقيس أي كي مادان وحده وكله بكي مادان لا شريك له إلا شريك يالي يأينا ألي مجيرتو ها سيدا أوجد أي علماء دا قار كود أما علماء دا بدن كود وحي جمعيان الشكر والتوحيد أهل العلم قنوا حكم إذا وحنا كم إذا ومنهم كبير المفسرين أبو جعفر بن جرير الطبري مفسرين تا كأجوين أما إمام المفسرين ابن جرير أه وحيسو كفسر قد فسر الحمد وحو كفسرين مهدا الحمد وحو كفسرين بالشكر إنه يهمر كمهدنا هذا فالله تبارك وتعالى يجمع بين الشكر والتوحيد آية المركز أما سورة نقيبتي ظهر إلى وحو أنه كل مية مهدنقي يتوحيدكي ها فاتحة ها وحي كل ما يسمك الحمد لله رب العالمين في أولها وفي وسطها التوحيد إياك نعبد وإياك نستعين يعني بلو قيدوا الحمد لله رب العالمين ومهدي الله برتن كيدنا وإياك نعبد وإياك نستعين أو توحيد كيه توحيد الخالص وهذا له نظائر في كتاب الله تبارك وتعالى وقد ذكر هذا المعنى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى ها أرنتاسنا نظائر فربضن أيها كتابك كسو أروري شيخ الإسلامنا أرنكاسي وحسي مركا إن مركا سورة الفاتحة إلهي مهدي التوحيد كي مركاس أو جمعي هذا بولا ليال قولك ربي جينا تبارك وتعالى إياك نعبد وإياك نستعين إلهي أدومه سأيو بريا سيدا أي أويدي سن لهايين سؤاشا إلهي وحو إن بريا إنه أدومه سيئة سيدا أينو أبري لهين يسينو قرقارك أويدي سن لهين ها معناه إذا نوام حي ويتاست المام يسا إن أي لابد تهي واجب تهي أدونك إلهي كليجينو وعبدو إلهي كليجينو قرقار ويديستو سيدو كله وحا واجب أه إن قفكو أو عبادة حقيقيو سيس نمركا أوهلو بدبادو ويسكوحنا تمركا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون يعني إلهي وحلي أمان أبورين إنك إيا إنسينا عبدان ما هنا هذا عبادة حقيقيسو أدونا وبدبادي هذا عبادة كتكتن خطر إذا كسو قنتهي هذا عبادة حقيقيسو ولا الكيجية ولا شيء ذا مسلمة دايها وحد هليسان فلاح قول بد هليسان والنجاح يقول إيو حويا قول يبد بعد أياد هليسين يعني أحدكو قول يستين في الدنيا والآخر الدنيا ذا إيو آخر أبا سيدوك الأول على يال وحا مهيمة إن أي الدومة حقيقيان إن ألقر قارك ويديستان وايو
laa yumkin an yuxaqiqa, uma suuragal umaaha addoommadu inay xaqiijiyaan cibaadada ilaa ay ilaahay isticaano weydiistaan mooyaane. Haddaan af soomaalin kusoo kooban, macnaheedu waa maxay? Suuragal maaha cibaadada, imxaan ir cibaadadu haddaad xaqiijiso waad badbaadaysaa, oo naarta ilaahay baad ka badbaadi, jannada adduunye iyo jannada aakhiro waad gali. Haddaba cibaadadin lama xaqiijin karo ilaa qofku aw ilaahay aw gargaar aw weydiisto. Haddaba qofku halkaa maxaynu ka fahmaynaa xaalad walba, haddaad xanuunsanayso, haddaad caafimaad qabto, haddaad awood leedahay, haddaad daciif tahay, haddaad maal leedahay, haddaad faqiir tahay, haddaad wax walba, haddii xaalad walbaad ku jirto, waxaa loo baahan yahay in dalabkaagu meesha uu ku dhammaaday ilaahay aw noqdo, ilaahay aw weydiiso. Waayo alla subxaanahu watacaala waa ilaahaaga, waa rabbigaaga, waa boqorkaaga, sidoo kale walaalayaal, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay gargaarkana ilaa subxaana watacaala keligood in la weydiisto. Wadaalika sidaasaa huwa alla subxaanahu watacaala aw qur'aanka aw ku yidhi qul huwa allaahu axad. Qul waxaa tidhaa rasuul allow, ima qofka hadalka loo jeedin karow, huwa alle, allaahu waa allaha, axadun keliga ah. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan keli, waaxidun fii daatihi, daatadiisa keli buu u yahay, magacaantiisa keli buu u yahay, sifaadkiisa keli buu u yahay, afcaashiisa keli buu u yahay, hay-adiisa keli buu u yahay, wax la midihi ma jiraan, rububiyadiisa keli buu u yahay, asmaadiisa iyo sifaadkiisana keli ayuu yahay. Allaahu samad ayuu yidhi alla subxaanahu watacaala suuratu likhlaas, macnaheedu waa maxay? Alladii tasmadu ilayhi alkhalaa'iqu fii xaajaatiha waragabaatiha wafaqriha waisticaanatiha wamaaalibiha kulliha. Waxa weeyaan makhluuqaadka oo dhani waaka ay u qastiyaan xaajada, xaajadooda ee isaga u filiya, waxay jecel yihiin isaga weydiistaan, isaga ayay faqriga inay faqr u yihiin ay u tilmaamaan, oo ilaa isaga nacab ay u sheegaan faqiir baan ku nahay ay yidhaahdaan, markaas isaga ayay dalabkiisa u sheegtaan, isaga ay gargaar weydiistaan. Fahunaa sidaa awgeed buu halkan leeyahay alla subxaanahu watacaala, iyaaka nacbudu, adiga umaan ku caabudaynaa, oo ah suuratu lfaatixa. Fahaadaa huwa almuntahaa, meesha ay ku dhammaanayso waa halkaa. Waa maxay meesha ay ku dhammaanayso? Waxa uu addoonku rabo inuu xaqiijiyo cibaadada alleh. Wa iyaaka nastaciin, oo iyadna suuratu lfaatixa ku jirtana, haa, waxa weeyaan waa shay cibaadadaasi xaqiijinteeda qofka keliya, axadka keliya haatee kuu gargaari karaa alla weeye. Fahaada kalaamun qasiir jaamic muxiit, waa kalaam soo kooban iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laakiin muxuu koobsanayaa kalaam yar weeyaan oo gaaban, laakiin wuxuu koobsanayaa macaani fara badan. Sidaa awgeed walaalayaal, haa, alla subxaanahu watacaala qofka awna u gargaarin gargaar ma helo, sida uu sheekh alislaam uu ku tilmaamay fi majmuuc alfataawa. Sidoo kale walaalayaal, waxaad u fiirsataan macaanidan aadka cajiibka u ah waaweyn fii haadihi aljumal alqasiira, jumladaha aynu soo sheegnay ee kooban. Qur'aanku wuxuu ka cabiraa alfaad yar ama kelmado yaryar ayuu ka cabiraa, kuwaasoo ku tusaya macaani waaweyn ama macaani fara badan. Uma sidoo kale haddana alla subxaanahu watacaala addoonka wuxuu barayaa in aw waxa uu jecel yahay iyo waxa uu rabo oo dhan uu ilaahiis aw weydiisto, uu alla subxaanahu watacaala aw qaabilo khaaliqiisa. Haa, wa huwa macnaheeduna waa maxay? Inuu ilaahay waxa uu sameynayo oo dhan inuu alla subxaanahu watacaala wejigiisa aw markaa aw ku uu la doonayo, acmaasha uu sameynayo oo dhan, wax hadduu darsi bixinayo, hadduu darsi duubayo, hadduu darsi sii gudbinayo, hadduu cibaado la imanayo, hadduu guursanayo, hadduu wax wallo uu la imanayo, waxaa loo baahan yahay alla subxaanahu watacaala wejigiisa uun in markaa uu ku guto markaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qofku uu alla subxaanahu watacaala keligii uu isku dhiibo. Haa, macbuudkaasi, haa, isaga abuuray
inuu alla kali subxaanahu watacaala isagoo dhammaystiran. Maaha inaad cibaadada qaarkeedna aad alla u dhiibto, qaarna aanad u dhiibin, inaad adigu naftaada aanad alla subxaanahu watacaala waxaa loo baahan yahay wax walood samaynayso, wax walba inaad alla subxaanahu watacaala aad dhammaan adigu oo dhan alla subxaanahu watacaala aad isku dhiibto. Haa, camala samaynayso oo dhan wixii ilaahay subxaanahu watacaala au ku waafajiyana uunbaa waafajisan. Haa, wixii ilaahay au ku waafajiyo uunbaa markaa haa waafajin leh. Haa, haddaba alla subxaanahu watacaala haddii aan taa la samaynin, qofku wuxuu galayaa markaas khatar ayuu mana ku sugan yahay. Idan walaalayaal, aada iyo aada ayay muhiim u tahay inaynu markaasi aynu alla subxaanahu watacaala aynu weydiisano gargaarka, waayo alla subxaanahu watacaala qowlkiisa uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka, yacni waxa weeyaan suuratu lfaatixa haa iyo wa iyaaka nastaciin ayadna suuratu lfaatixa aayaddaas markaas ku jirtaay macnaheedu waa maxay? Addoonku wuxuu leeyahay waatan macnaheedu waa sidan: ana daciif caajiz leys, yacni anigu waxaan ahay daciif, mid liita, caajis ah, arrimahayga aan fushan karin, wax aan samayn karaa ma jiro, hadduu khayr iigu yimaado oo khayr aan helo ilaah xaggiisa ayuu ka yimiday. Walaaliya shay anigu wax aan leeyahay oo ii sugani ma jiro, wax anigu sidoo kale aan fadliya ama minna ama gallad ihi ma jirto, haddaan xitaa qof wax u taro anigu wax galladu xaggaygoon samayn karaa ma jiro, ilaahay fadligiisa ayuu waxaasoo dhani au ku dhacay keligii. Duuna maa siwaah, ilaahay fadligiisu ku dhacay, wax ka sokeeyaana markaa ma jiro. Ilaahay waxaan ahayna gargaar weydiisan mayno, laa xawla xeeladii ma jirto, walaa quwata awoodina ma jirto, ilaa billaah alla maahine. Haa, wax xeeladoon leenahay ma jirto, wax awoodoon leenahay ma jirto, wax quwadoon leenahay ma jirto, alla subxaanahu watacaala gargaarkiisa maahe. Hadduu alla subxaanahu watacaala au inoo gargaaro, hadduu alla subxaanahu watacaala ay inoo gargaaro, waxaynu heli doonaa insha allahu tacaala in guul. Hadduuna ilaahay inoo gargaarina, arrinkeenna aan wadno meel gaari maayo, meel gaari maayo. Isaga walaale waxaa loo baahan yahay qofku inuuna noqonin arkaa dhaaf. Intaad aayadda qur-aanka aragto inaad dhaaftanba waa inaad ku tadabburto, ilan tadabburkan ku jirnaa soo maa macnaheeda aad barato oo dabeedna aad ku dhaqanto. Addoonku walaalayaal marka uu leeyahay haa waan sadaqadaystay, hadduuna ilaahay ku gargaarin sadaqadaysan mayse, imisaa lacag fara badan haystoon awoodu lahayn shilinay bixiyaan? Marka aad haa aad soo xajiyeyso ma soo xajin kartid, ilaahay oo ku waafajiya mooyaan? Waxa lagu soo xajiyaawun ilaahay tawfiiqdiisa, ilaahay hanuunkiisa, ilaahay gargaarkiisa. Marka aynu tukanayna walaalayaal salaadda ma tukan karno ilaahay oo inoo gargaara maahine, soom aan soomi karnaay ma jirto, ilaahay oo inoo fududeynaa soonno maahine, qur-aan akhrin karnaay ma jiro, imise badan ayaa qur-aanka markay soo qaadaan kitaabka aan safxad dhaafin karin, ilaahay inoo gargaara maahine. Haddaba marka aynu dikriga ilaahay subxaanahu watacaala aynu akhriyayna tabaaraka watacaala, dhammaan waxa aynu samaynaynaa khayr ah, dhammaan waxa aynu samaynaynaa camal ah, dhammaan waxa aynu samaynaynaa ee wanaag ah, ilaahay subxaanahu watacaala gargaarkiisa iyo hanuunintiisa iyo waafajintiisa ayuunbaa lagu gaadhaa, ama ha yaraado ama ha badnaado insha allahu tacaala. Ha, intaa ayaynu kusoo gabagabayn, waqtigii ayaa inaga soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, sidoo kale dad badan oo gaar ahaan si gaar ahaan dadka masaajidka ku taxan ee duruustiisa iyo yacnii ku taxan, dad badan baa xanuunsanaya, qaarkood korona ayaa ku dhacay, koomo ayay ku jiraan. Ilaahay dhammaantood waxaan u wada ducaynaynaa in la subxaanahu xanuunkan ka qaado. Cidda kale ee dhibaataysan, ee dhib haysato, ee adduunka joogta meel walba ee muslimiinna, insha allahu tacaala si guud ayaan ugu ducaynaynaa. ilaahu rabbigayow, waxay dhib haysta dhib ka qaad, xanuunka cidda haysta ilaahu xanuun ka qaad, ilaahu anagana subxaanahu watacaala dembigayga dhaaf. wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.